ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre Weeliyaan wasiirka amniga gudaha wasiir dhalinyarada iyo sportiga gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha ciidanka nabadsugid ee sirdoonka qaranka ayaa caawa magribnimadii kula afuray wadooyinka magaalada Muqdisho ciidanka ku jira hawlgalka xasilinta magaalada Muqdisho si ay ugu dhiirigeliyaan hawlgalka wanaagsan ay hayaan isla markaana loogu muujiyo in madaxda dawladda ay garab taagan yihiin ciidanka wasiir dhalinyarada iyo sportiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Diiriye oo sameysay afurka iyo wasiirka amniga gudaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa wadooyinka ugu qaybiyay raashin ka hor afurka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre iyo mas'uuliyiinta kale ee ka tirsanaa dawladda ayaa si caadi ah u afuray askarta iyagoo aad ugu faraxsanaa inay arkaan madaxda dawladda oo wadooyinka ay ka wadaan howlgalka kula afuraya wasiirka dhalinyarada Marwo Khadiija Maxamed Diiriye iyo wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Isla ayaa sheegay in afurkan caawa ay la afureen ciidanka qaranka ay qayb ka tahay amarka ra'iisul wasaaraha ee la xiriira dhirigelinta ciidanka qaranka inaan bilowno inaan la qaybsanno ciidamadeenna oon dhaanno geeskayagow garabkiinaan taagannay geeskayagow guuleysta annaga saasaan u soo baxnay afurka marka meel kastoo ciidamada joogaan caawaan bilownay xukuumadda waa nala ku amray waa fulinaynaa waa ku dhiiranaynaa in fursadda ilaah na siiyey inaan ku afurno ciidamadeenna qalabka sida aan la afurno aan ku afurno meel bannaan ah saan hore u ballanqaadnay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hore u ballanqaadeen inaanu guryaha ku jiri doonin aan ciidamada la qaybsano dhibkay qabaan marka ballanta waa ka soo baxnay allah waxaan ka baryayna inta dhamm ilaah nagu waafajiyo wasiiradeenna way mahadsan tahay Khadiija Maxamed Diiriye sidoo kale wasiir ku-xigeenka Axmed Cumar Sall uu mahadsan yahay ee afurka noo soo sameeyeen maanta aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa mudan ra'iisul wasaare saan hore u ballanqaadnay amniga markaan ka shaqeynay guryaheena joogi doono waa naga dhab waa naga ballan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre oo la hadlay askarta uu la afray ayaa tilmaamay in xukuumadda ay ka go'an tahay dhiirigelinta iyo sare u qaadista muruqa ciidanka si ay ugu guuleystaan xasilinta amniga guud ee dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawayeen nimid oo aan idin la afurnay in iyadoo ay Ramadaan tahay oo aad ogtihiin taariikhda magaalada Muqdisho aan jidadka magaalada Muqdisho bannaanka meel ka mid ah aan ku afurayno annagoo madaxda qaranka ah waa runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo shacabka Soomaaliyeed fadlan la shaqeeya ciidamada qalabka sida soo sheega meeshii aad wax ka dareentaan ciidamadana waxaan leeyahay amniga waxaad u sugaysaan waa dadkiina waa shacabkiina marka aad shacabka guryahooda tagaysaan aad ha loo ixtiraamo laakiin dadka Soomaaliyeed oo kulligeen waxaa nagu waajiba inaan jid walba u soo baxno inaan ciidamada la afurno inaan garab istaagno inaan markay socdaan biyaha iyo caanaha ka daba qaadno sababtoo ah amni la'aan waa horumar la'aan intaa kadib ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinta la socday waxa ay socod dheer oo lug ah ku soo mareen oo ay ka soo bilaabeen wadada Talaax ee degmada Hodan iyagoo ku tagay hotel Jazeera ee degmada Wadajir iyo qaybo ka mid ah degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho waxayna u kuurgalayeen sida u socdo howlgalka xasilinta magaalada Muqdisho iyagoo dadka ku ganacsanaya wadada laamiga u weydiinaya xaaladooda amni iyo sida ay ugu faraxsan yihiin howlgalkan ka socda magaalada Muqdisho ee lagu xasilinayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta la socday ayaa kormeerka ay ku sameeyeen wadooyinka ay ka socdaan howlgalka kadib waxa ay kula caweeyeen qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugnaa hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho iyagoo weydiinayay talooyinka iyo tabashooyinka ay u hayaan dawladda afrintan iyo kormeerkan caawa uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta ka tirsan dawladda ay ku sameeyeen wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah qorshaha lagu xasilinayo amniga magaalada Muqdisho isla markaana sare loogu qaadayo muraalka ciidanka geesiyaasha ee ku hawlan sugidda amniga magaalada Muqdisho Nasir Bashir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho